السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، الله إذن بركي من البؤاد كسوينتهين وحرب هل كان هنا إذن كلو ذاقو قصير آد دي آد أكوبا وأنا لك كل ما يلما إسبوع كهر أنا ومركا هكبا حي قوم شقو ودادا سيقو ينيو وولي مركا وحي لسوع الولال إذا عبد القادر وحي لسوع الني ولال حاج كسنات كان راعي خيوذي أوديمتي إنا المارتي جنازيد مركا أما لسو آسك عن كلاقيب قادرنو بالحقيقة ودادا مركا عبد القادر ولالك عبد القادر أقوي وأنا أساء الصوجرية أيانين عدانا من القابل يقصوا بحي يري قلبوا ناكسن طبعا وان فيرين يكفتوا قلبوا ناكسن ما سكروا إنا نغادع مكسر وكل هذي كرات سومالي مركز أد يأد يجابوا هنا وكل هذي انت أنا كنين كومي كان هذا المصيب اللعبي أنا وسام بان هاي نين كريستيانو معطي السيحيد آميسا سومالي سومتهيد بورسوين ووتي أيو كالفوري بواق ماشانا أولو قد السومالي قال لقو ترجمي يسيديو أيو مركب السوق وفاي ويروح تقل إن إجا جدون إنك أدوكو واو هذا الشيء كيستناي ماشي مركز أنا حقيقة قلبي إجا أيه وحاء دري أنا يفعلها إن مسلمين تحقوا إن نقصان كجت واي إنك ماشي وتعني هاي والسنتر كيس ومعلد ده مجالد برمهم وده اللي كفنت الرود سمول هيت ومعلد أدو يقانا إن سيد كيس ومعلد عن ساقو فوقين إنك يقول دير هذا ما أنت أنا واحد تشعيرتي ما أعرف السنة إجا موقته إن ربنا إنه إجا ما أعرف تحسه جدبيه ولا هي كلام حاد مركز قد مدة إن سكة سبها هاته ولا ليال من كاس وحو دياروها ولا بهيجروها أنا صوت وبرتي دتك إن الدين تودا كبدلو وحكوا إذا مركز ما أودك ما إيو قلنا سواء كوري وأود ما يصير نسينا إن كادو كيلجر مركز يرها بل نكا يعني أول كورانني الدين دار إن شاء الله تبارك وتعالى كلام نكسر أوكي إجوا بول وحنا هاي مسيحي وحان ربا إن كوسي DVD بلوشة إيسا مسيح وحواي أف سمالي بالك بدن أيوسا هفاز الإنجيل وحواي أف سمالي and that speaks about the life of Christ the savior of the world he died for your sins he was buried he rose again from the dead on the third day and all the Nabiin in the Torah the Zabur the Injil they testify of Jesus Christ that Samach Chatiya through faith His name to all who believe, and Jesus says that he that believes in me, though he may die, yet he shall live. Is passed from judgment, from death into life. Okay, there we are. And Malaka Sanikar, who will you and Fidirayo, Isa Misi, Sulisha Isa, Jesus. Okay, Fidiraya, this is Christian. Am I right? I'm afraid my Somali, I speak a little bit of Somali, but I don't understand what you're saying. Thank you. Okay, labas galiya. Nigas, like I said, what you say, hey, deen ba fidanaya, wali ba deen tigalo fidanaya, bana kuna taagan yahay, ana kuna khayr ka wal bumanina. Somali wali bartay intu yu distaji, ayu Somali wala halaya. Yeah, wala halaya, nikas, loso terbiyay, inu deen ti haqqa hay, datka ka wiyiyo, badal kana, u maaraktay, u qaybiyo, ولبا ربعين وما أرتيح كان عدعيه ولا ليالو وحنا ليها مشى سكالنتي مسلمين تجمعين أنك حقوله هين إن دينتا نبتة حقة إن دين عند الله الإسلامة إن أوجينه ونقوله أوجينه هذا كور هذا إن المانت عشان كيف أي سنة يعني حقوله هين سؤالا إن ما لنت قيامها رب تبارك وتعالى هرتي نوقف صدام إدهان إله يو ضد مسلمينه oo qaxootiya oo yaaci oo leh dalkaniga waa dib ka dhacay la ino imaadeen kuwa kale kaadna Soomaaliya soo soo qadanaya ilaahu baasaboro baasaborada ku dhoofeynay iyo imaarat waraaqihii aan haysanay ayaan siinaya rabbi gacanta u gelin qaxooti baa hayo guri ma haysan ilaahu guri aan siinay oo nadi daga wadanka dhac ka daga ilaahayo caafimaad baan ugu deeqnay oo maxkamadda markii la saaray maalinta qiyaamaha caafimaad oo isbitaaladii cagabkii oo dhan ayaan u sahalnay qof ayaa ka mid ah maanta xanuunsan ambalaas waco isla markaba sida qofka kale cadaanka ah loogu yimaada loogu imaanaya loona daweynaya ilaahu xaqii adduunkan ugu lahaayo dhan gacantaan u gelinay waan u dhiibnay laakiin yaa rab maalinna mid ka mid a intu noo imaaday wardiinta tan qaada ma dhih banaankaasaan kuwada noolay wadamadaasaan wada joognay weligood nagalama hadlin axibati fillah miyaysan su-aashaas xaqu lahayn oo ina la hor imaan karin
arkaysaa baadalkiinu maanta banaanka taagan yahay, xaqina la qarinayo, bal la xishoonayo, bal laga yaabo inuu qofkiiba ka gabado diintiis. Walaalayaalo, ummadda tan aan badbaadino nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis sax ku lahaa, asagoo caali oo abaanduula oo ciidan uu diray uu yidhi, beri waxaan u dhiibaya qof ilaahay uu jecel yahay, asaga maaragtay ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin, asagana ilaahay rasuulkiisa uu jecel yahay, oo saxaabadi o dhan ay tamaniyeen inay qofkaas maalinkaas raayada ama caalamka muslimiinta loo dhiibay inay noqdaan. Yuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi calayh indhaha laga hayay, oo markuu ku tufay uu gacanta u geliyey oo la dirayo, oo wuxuu ku lahaa, lan yahdiya allahu bika rajula waaxid khayrun laka min xubra nicam, ilaahay tabaaraka watacaala inuu hal qof kugu soo hanuuniyo uu hidaayo kugu siiyo baa kaaga khayr badan geela midkiisa gaduudan ama cascas. walaalayaalow, hidaayada gacanta ilahay bay ku jirtaa. Hal kelimo oo afkaada kasoo baxdo baa waxaa laga yaa qofka inay u tahay miftaaxan lilkhayr, furihii khayrka u furi lahaa, sababtii hanuunka uu ku qaadan lahaa. Khayr allah hadin siiyo baadilkiia maanta banaanka taagan. Markii khayrka la fidin waayey, markii khayrka laga gabaday, markii diinta aan qabaynay, markaan wanaagii aan dadka u keennay, aan u nimid, aan qarsanay, ayaa iyakatooda naga iibanaya. Maxaa yeele waxbaan u geyn weyne, marka wax keeni weyse waxaa lagu keenaya. Kilibkan aan soo duubay ama ninka aan ka duubayey maasid iyo farin buu ahaa. Fadhi halaan kaco, meel kastoo aad joogtaan axibati fillah, soomaalidu wanaagsan baa tihiin, gabdho waa xijaaban yihiin, khayr baa naga muuqdo, waa la tukadaa, waa la soomaa, doofaarka iyo maaragtay khinziirka waxaas lama cuno, waxyaalo badan baan ku fiicannahay. Fadhiga ha laga kaco, diinta ha la fidiyo. Daraad waxaa ogtihiin, aniga wadaadka Sheekh Cabdiraxmaan tan garoonka maaragtay airborka magaalada Barmi aan tagnay, aad arkayseen hal qol, waa hal qol wey, hal qoloo intaasoo intaasoo maaratay waxay ku tilmaamen diimo kale lagu wada maanta soomaalida lagu wada kulmiyey, waa hal qol weyn. Intan leeyahay kuwii timaha caabudayay, kuwii maaragtay asnaamta caabudayay, kuwii waxaas qolkan keliya leeyahay, ha lagu wada tukado. Bal fiiri meesha ay diinta ciriri ku jirto. Haddaan annaka diin xaqa la teglahayna, waxaaba laga yaabaa inaan meelo badan gaarsiinahayn. Magaca islaamku maanta waa lagu ciyaa, islaamka isaga qaab kharibayo oo magaciisa sumcaddiisa iyo wanaagii uu lahaa bedelayo. Laakiin dad wanaagsan baa naga buuxo. Axibati fillaah, hadalkayga iyo qeyrada qaadine war diinta mas-uuliyad baa naga saaran. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh fi xajat alwadaa wuxuu lahaa, falyuballiq ashaahid minkum alghaayib, kina maanta joogo midka aan imaanin ha laga gaarsiiyo, balliquu canii walow aaya, war qofka kula nool ee gaalka ah ee agtaada joogo diinta adigoo weli u dhimrinayo oo bilxikmati walmawcidati alxasana kula hadlayo gaarsiiye, khayr lahan siiyo. Kilibkan ilahay tabaaraka watacala dadka u faafiya oo meelo badan gaarsiiya insha allah tabaraka watacaala. Ilahay waxaan ka rajeyna inuu ikhlaas nooga dhigo. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.